الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. القدن أي نطوبة إنه إلهي سبحانه وتعالى أينو أشرك قدون إنه أينو كوكارسين إنه وحي أمة النبي محمد عليه الصلاة والسلام في عالم كما أينو دعوده كوكارسين إنه موضوع عندنا يين إنه وحكتها بنو وحوي ضالون هداهم القرآن وعددلون صن وكهدوا بي يعني وإلهي كهديي يعني قرآنك أما وحكم ذا يعني بنادم مركو إلهي أبوري سبحانه وتعالى كون كودن سجى أبوري كون كاو أبوري وحكلي عاصية وجنكي إنسجة أنت كالوردم وحويه وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. أيها الإخوة أمدن مسلمين تعا عصيان كي لا إيمانيان من نوع عصيان جحودة وإلهي كهر منا يومر كهروا تحدي كسمينيا من نوع عصيان يكون كلف في سوء شهوت iyo ma garanaysaa wax Ilaahay ku abuuray subhanahu wa ta'ala oo dabdii kari waayay laakiin iimaankiisa qalbigiisa shucla yaani wali ay fatiil uu ku jiro iimaaniyi umadu isiyaan far badan bay sameynaysaa khamri bay cabayaan muxuu ahaa wax allaale wixii muharramaadka dhan bay sameynayaan waxa soo dhan wax Ilaahay subhanahu wa ta'ala ka xarimay لكن ما دام عصيان كاسوي هاي عصيان شهوانية يعني هين عصيان جحودة وإلهي كم مدحضيقه سبحانه وتعالى أما وإلهي يعني محوحا كود تحدي كسمين يو وحوية عصيان كيساسي وحلقة يا بين الله سبحانه وتعالى وسوهديو وحبضني oo in badan wax laga arkay maanta waxaanu eegaynaa caalim kamid ah culimada waaweyn haday waracnimada noqoto haday aqoonta iyo shariicada noqoto iyo fahamkeeda iyo haday noqoto yani waa caalim rabbaani macna al-kalim waxa la yiraahdaa Malik ibn Dinar Malik ibn Dinar wuxuu ahaa caalim kamid ah culimada muslimiinta oo taabici jaliila saxaabadii buu soo gaaray oo ka mid noqday taabiciintii waqtigii Xasan al-Basri ayuu noolaa wuxuu wafaaday 1131 hijriyada ayaa Ilaahay oofsaday subhanahu wa ta'ala shakhsigaas caalimka ah ee macruufka ah ee la isku waafaqsay muttafaq calayhi ahi sidoo ahaan jiray taasay isweydiin leh عالم كاسي مولجي معالم بوها مساه وحن نقضي وقت الدم كدب تاريخ تيسي إسقى إنوغا شكانية مالك ابن دينار إسقى تاريخ تيسي إنوغا ورمية وحو حانن بوليسة مرنا وحلا إلى هذا وحوها دولة دوسة أدو عسكري بوها وحانو يتشوغي ماشا بصر الله إلى هذا وحوها nin khamriye caba oo xumaan noocay u tahay aan u kala socnayn Malik ibn Dinar isagoo ka sheekeynaya qisadiisii oo soo koobayno caalimkaasi sidoo ahaa ayaa waxaanu doonaynaa in dad badan markaa hadii Ilaahay subhanahu wa ta'ala ka dhigo in ay dareemaan ama dadka ahlul isyaanka ahi أنا كقوسن إلهي رحمتيسا رحمة الله أنا كقوسن أي كسو تشيستان رحمة إلهي أو أي هداية دي أسو تشيستان أي نوجتنا مالك بن الدينار سوى كشاكين يوحولي وحنها كنت مدمن الخمر مدمن الخمر بانها من خمر عباء وعاد والفي بانها عسكرنا وانها
maalin maalmaha ka mida ayaa oo anigoo shaqadaydii askarinimo haysta meesha Basra la yidhaahdo ayaan u imi buu yidhi waxaan arkay nin weyn oo xoog markaa uu tilmaamayo kabiiru lhaama cariidu lmankibayn tafuuxu minhu raa'ixatu ltiib saasoo kale loo u cabirayo ayaan arkayoo nin miskiina alaab ka qaaday kadibna waan soo gaadhay wuu soo jiitay mandarkii dabeedna waan u imi ninkii oo leh war waxaad iga qaaday farxaddii hablahayga yaryar ayaad iga qaaday wax kale umaan soo bixin waxaan u soo baxay xadiis rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam ninka uu qabta suuq ka mida suuqa muslimiinta oo soo qaata mataac isagoo u khaas yeelaya hablaha duuna dukuur nadara allaahu ilayhi nadara araxma aw kama qaala sala allahu alayh wasalam dabeedna tii anigaas adigaa iga salbiyo iga qaaday wuu la hadlo wuxuu yidhi war ninkan miskiinkaa wixiisa sii ayaan ku idhi buu yidhi markuu afka taagayna waan ka dhufto waa ka qaado ninkii baan u dhiibay buu yidhi ninkii naxariis baa ii gashay dabeetana wixii baan u dhiibay markii aan u dhiibay uu qaatay aan arkay isagoo faraxsan ayaan ku yidhi markaad hablahaaga u tagto ee ay farxaan waxaad ku tidhaahdaa oo ballan ilaahay iga qaadaa inaad odhanayso u duceeya maalik ibnu diinaar sidii buu markaa ninkii ku tegey hablihiis yaraa buu tegey maalik ibnu diinaar wuxuu leeyahay habeenkii baan seexday dabeetana waxaan aroortii soo toosay anigoo doonaya aniguna inan yar oo anana xanaaneeyo oo ilaahay subxaanahu watacaala marka dambe igu naxariisto inaan helo inaan guursadaan doonay dee yaa ii guurinaya buu yidhi dadku way wada garanayaa nin inantiisa igu aaminayaa ma jiro waman yusawijuni ibnatah nin inantiisa igu aaminayaa ma jiro dabeetana suuqii addoomahan iska tegay buu yidhi oo dee waktigaa waxaa jiray dad la kala iibsado addooma rag iyo dumarba leh gabadh addoonoo mu'minadan soo iibsaday buu yidhi dee sharciyanna iibkeeda waa bimathaabati caqdiha sidaasaa guurkeedii ku asaxaya gabadhii uu ka haystay inan yarba u dhashay inantii oo aada u koolkooliyo ayaa saasaan dhabta ugu fadhiisiyaa markay soo gurguuratay dabeedna waxay iga daadisaa buu yidhi khamrigii aan doonaya inaan cabo oo aan saa dhabta ugu hayo ayay iga dherbaxdaa oo igu daadisaa yacni kaanahaa in ilmaha yare andhale intaa la egi uu leeyahay aabbo waxaan ima bannaana waa xaaraam iska daa 2 sannadood markay inantii joogtay ayay geeriyootay dabeetana waan nolosha gebigeediiba waan iska soo taagay maalintii dambe iyadoo jimco ah habeen jimce soo gelaya ah oo weliba ku hagaagtay nisfi shabcaan ay ku hagaagtay ayaan si qayro caadi u cabay buu yidhi si aan macquul ahayn baan u cabay la ashribanna xataa amuut khamrigii baan iska dhargay markaan khamrigii ka dhargay ayaa waagii markuu soo bariyey ayaan riyooday waxaan ku riyooday kaana alqiyaamata qad qaamat qiyaamihii oo dhacay qiyaamihii markuu dhacay ayaa dadkii wuu socdaa qaar xaggan u socdaan qaar xaggan u socdaan way sorya daba marayaan natiijaha ma laha laakiin aniga waxaan dareemayaa cabsi iyo naxdin xaggayga dambaan ka dareemayaa cabsidii iyo naxdintii baan saa u egay waxaa weeye mas weyn abees ah oo geesale oo afkeeda dab ka baxayo ay daba joogaan dabeedna waa cararay buu yidhi waxaan cararaba ka dheerayn kari maayo way daba joogtaa sidan u ordayey baa waxaan u imi oday gaboobay oo nin weyna oo meel fadhiya dabeedna waxaan ku yidhi waryaah war waxbay daba joogee iga magangeli dabeedna wuxuu yidhi anugu tan kaama celin karayee bal hadda orodoo halkaa isaga sii kaca waa laga yaabaa in ilaahay kaa qabtee
meel taaga oo khaymada leh ayaa xaggaa iga xigta buu yidhi. halkii baan tagay ku sii orday, bahalkiina way daba ordayaa, afkana waxaa ka baxaya olol. saa markii khaymadihii aan u soo dhawaayo uu noo dhexeeyo yacni haadaan weyn oo aanan ka tallaabi karayn, ayaa carruur yaryar baa joogta oo saasaa dabeedna daahiyadii baa saa laysaga qaaday, wujuhdoodii baan arkay. wujuhdeedii baa waxaa markiiba inantaydii baa ku jirta. dabeedna waxay tihi abi, innahu wallaahi abi ayay tihi. way soo booday, bahalkii maska ahaayoo ay daba ordayaa ayay gacanta ku fiiqday, kasoo cararo dib u cararay, mase gacanta kalena igu soo qaado halkan ay soo joojisay iyadoo leh yaa abati alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi wamaa nasala min alxaq. kelmadda iyada aayadda qur-aanka ah iyadoo garhkayga saawta u dhirbaaxaysa ayay leedahay yaa abati alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi wamaa nasala. dabeedna waxaan noqday yani mowqif xaraja baan ku jiraa. inantii baan ku yidhi aabe muxuu ahaa bahalkan idaba ordayaa? markaasay tihi aabba bahalkan ku daba ordayaa waa camalkaagii sayi ahaa ee xumaa weeye, oo aad naaxisay oo aad xoojisay, waxa adiga awoodda intaa leegsiiyey. odaygani muxuu ahaa aan daba ka magan galay ee dabeedna waxba iga magan geli waayey taalka daran, waa camalkaagii saalixaa bay tihi. markaad camalkaagii saalixaa waa daciifiso intaasuu ligu ma kari karayo inuu sayi-aadkaagii ka hortago. sidii iyadoo iila hadlaysaa ayaa salaaddii subax aadaankii lagu dhuftay. dabeetna waan soo booday, waan weysaystay, dabeedna waxaan u kacay xaggii iyadoo dhagahaygii ay ka sii baxayso inanta yar hadalkeedii yaa abati alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi wamaa nazal. waxa weeye wayacni waxa weye mushtaq min alaan, yani kaanahaa taquul alaana tub ila allah. iminka toobadkeen ilaa yani hadda toobadkeen ha ka dambaysiinin. marka waxa weeye noloshiisii maalintaa laga bilaabo waagu baryey waxay isu beddeshay maalik ibni diinaar khamriye caba oo faaxishoo dhan sameeya oo wax ka xaransan aanay jirin, iyo maalik ibni diinaar cusub oo iminka dhashay. kadibna wuxuu noqday caalim culamada waaweyn ajillada ah ee macruufka ee laga yaqaano caalamka oo dhan, ee aan yacni kow marka la tilmaamayo kow yani farakutiriska kowga la soo qaato ka mid ah. marka waxaynu garanaynaa oo doonaynaa ujeedadeeduna tahay qofku macaasida uu ku jiro inuu ku sii jiro mahae waa inuu ka soo baxaa oo ilaahay subxaana wa tacaala aayadkiisa u dhuuxaa, oo dabeetana wuxuu gaari karayaa mansabkii ugu sarreeyey ee daacada ilaahay, ee aqoonta muxuu ahaa shareecada, muxuu ahaa halkaasoo kale u gaari karaa. marka inteenna ilaahay subxaana wa tacaala iminka muxuu ahaa daacadiisa ku jirtaana waa inaanay isu qaadanin daacadani mid awooddooda inay ku keeneen ay tahay, waa ina muwaafaqa ilaahay subxaana wa tacaala ku keeneen. kuwa cisyaanka iyo dhibka ku jiraana ilaahay yani cisyaankiisa ku jiraana waa inay dareemaan in laga soo noqdo oo ilaahay subxaana wa tacaala loo toobad keeno oo la yidhaha tuubu ila allah. marka waynu insha allahu tacaala xilqada dambena waxaynu kasii raacin doonaa halkaa. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.